سياسي عبد القادر علي أوبسيو كمدة سياسية سوماليلاند إنت بردنا كهلا حالات كستو وده كمريو أي وحو شعبك سوماليلاند لغو باقي إن بده ميل لغو سو وده جيستو سياسي غو أرما سياري مكري كهلا يا أي وحاد لدي سي كمدها برشادة سوماليلاند ميل كسا أي توقتو باقا سو أح إن مانتا نبت قليا دي كليا أين هاي سنني أي خلق الكدو دهاي taaso runtii in badan anaguna aanu ka hadlaynay oo waxa kaliya aan inta badan u qeylinay inay ka hadlaynay ay ahayd in la helo midnimo iyo nabadgelyo taama iyo wadankan oo mar kaliya hor u socda waxaan ognahay maanta Soomaalidu waxa ku mahmaahdaa rag gogoshi waa nabad baa leeyahay hadii nabad la waayo masaajidiyo meelo lagu cibaadaysanayo la isugu imanayo ma jirayaan ganacsi iyo business oconaya ma jirayo ma jirayo maqaaxiyo meelo la isugu sheekeynayo dhalinyarada ku sheekaysanaysa kubad la ciyaaraya ma jirto waxbarasho soconaysa ma jirto hurdo aasaxanaysa ma jirto hadii nabad la waayo hadii laakiin nabad la helo gidaarada iyo banaanada saxan karta laakiin hadii la waayo sariirtaadan saxan karin markay kaaga dhacdo waa sare u boodaysa waxaan leeyahay hal ilaashada nabadgelyadeena wayna noqonin doqontii haruurka raqaday ee intii ugu dambeysay ka tagtay ayna noqonin waxay nahay dad jira taariikh leh dhaqan soo jireen leh muslim ah isla markaana ku faana inay xalistaan waxyaabahooda iyo wixii khilaafaad ee yimaada inay xalistaan dad ku faana way nahay ma nihin maanta kuwii dub u raaci lahaa raadkooda ee ku noqon lahaa halkii 2019kii dadkani ay taagnaayeen waxaan doonayaa inaan uga sheekeeyo waxaan doonayaa inaan soo jeediyo een miidiyaha iyo odayaashaba inay uga sheekeeyaan dhalinyarta taariikhii waddankan uu soo maray waa hayd runtii taariikh marxalado burbura barakacle silic iyo bayhoof iyo darxumo leh in dhalinyartan dhowr iyo sagaashankii dhalatay looga sheekeeyo ee iyagu nabadda ku dhashay ee nabadda ku ciyaaraya ee beerkana ku quraacanaya beedkana ku qadaynaya in looga sheekeeyo marxaladaha dadku ay soo mareen in lagu qaaday ciyaalka ilkaha lagu qaaday sidii bisadda oo ilaa dulcad koryama ayaa lagu guro lagu geeyey in looga sheekeeyo loo baahan yahay oo midiyuhu ka sheekeeyo oo odayaasha iyo dadka waaweyn ay ka sheekeeyaan oo looga sheekeeyo yacni galaydii dirxugu dhex yaacayay ee ay cuni kari waayeen xooluhu ay diideen ee ilmihii yaraa markii la siiyey uu yidhi aabo imisaan u laqaa kiniinka imisaan u laqaa adeeg kiniinka misimisaan u laqaa waxaan u soo taagnaa anagu jooyad yar oo galaya oo shan neef oo waaweyn oo ahmin oo waaweyn lagu bedeshay waxa weyn taariikhaha in dadka looga sheekeeyo loo baahan yahay oo laysu barbar dhigo dhalinyarada maanta yaacaysa gawaarida burburinaysa yacni khasaaraha geysanaysa war maanta adduunyada ina soo wada eegaysa qofna inooma ogola inaynu liibaano meel wanaagsan gaadhno kuma ogola waad arkaysa kii ka hadlayay maxay ahayd ninkii guddoomiyaha u ahaa qoladan kormeerayaasha wuxuu ka soo qaaday cuud durdaar wuxuu ka dhigay in way wanaagsan tahay buurdo si wanaagsan baa u dhacday haddana waxay lahayd buuro khaladaad inaan qaangaarin qaangaar badan aan lahayn iyo in la xidhay barihii bulshada maaha eg duris maaha waa duris weeyaan looma baahnay inuu yidhaahdo aba hadda alxamdulillah boqolkiiba boqol bay ahayd waa u dhacday waana dee caalamku sheegay boqolkiiba boqol bay u dhacday oo si ka wanaagsan ay uga dhacday caalamka ma jirto marka waxaan leeyahay maanta laynooma ogola laakiin ilaahay baa ina ilaashanaya ilaahay baa inoo ogol inagu wax inaan noqon cidinagama wax inaan iska dhigin cidiganama inagama dhigi karto waxaan u soo taagnaa anagu jooyad yar oo gelaya oo shan neef oo waaweyn oo ahmin oo waaweyn lagu bedeshay waxa weyaan taariikhaha in dadka looga sheekeeyo loo baahan yahay oo laysu barbar dhigo dhalinyarada maanta yaacaysa gawaarida burburinaysa yacni khasaaraha geysanaysa ee nabadda ku kortay in looga sheekeeyo taariikhda waddankani soo maray iyo halkay taagan yihiin oo laysu barbar dhigo ayaa loo baahan yahay intaa waxaan ku darayaa khilaaf wuu iman karaa bini aadan baynu nahay carab iyo labadiisa daan baa isku dhamo waa isqaban karaa waa isqaniinaan baa layidhi khilaafna wuu iman karaa insaan baynu nahay tuhun baa iman karaa khalad baa iman karaa waxa weeyaan inagu waxaynu ku aanbaxnay ee aynu ku faanaa wix kasta oo yimaada inaynu dhexdeena ka xalisano baynu ku faanaa waana mid runtii inoo dhaqana weeyaan waxaan leeyahay dhaqanka ayaan laga tegin waxaan leeyahay khilaafka wixii yimaada inagu aynu sideyna horeba aynu u xalisan jirnay aan u xalilno Cabdi Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.